قدوميها حسبك هم عرضك وضني حرس علي حاج حسن أو هلنا يو مشرح مدحوين عبد الرحمن محمد عبد الله عرو أو هدا كصوب حي حرونتا سي اي دي دا مقالة هرقيسة أيا وربهنتا كلها اللي هوي قو مقالة هرقيسة كدقية هاي عبد الرحمن عرو حرس علي حاج حسن أيا وربهنتا وشيقي قار كميدا سؤاليها اي ويديين مدحدا سي اي دي دا إساق أوشيقي إن آنا يهين قار حق لوغولها قدومية حرس علي حاج حسن أيا سيدو كلي وحا و هالكاسي اي دي مكرو لغا سوچي دي مدحوينها تلادا هيا موسى بيح عبدي إساق او يري سلام كدب وحالة سعوتين مانتا إن نلوغا ياري وانيقا قارحان لأيقا يارينا قدومية حسب بيقا ودانية حارون تسي اي ديقا وحايا هاي درنتي دعضا عصب قدومية حسب بيقا ولوغا ياري دعضا عصب اي هيد لكيسا نغو شريع دبخينا oo ilaalinayna oo doonayna inaannu muujino inaannu sharciiga ilaalinayno ayaanu tagnay aniga iyo sharax madaxweynaha waxaanu booqanay goobtii xarunta CID-da waxaan halka kala kulanay saraakiishii ugu sareeyo een taliya CID-da waxaan ay weydiiyeen su'aalo aanu arkay inaanay xaq leeyu lahayn oo ay sharci darro tahay waxa kamid su'aalaha la weydiiyay maxaa saxaafadaydi hadalkaygu dambeeyay saxaafada ka hadlay ayaa kamid ahaa waxay u muuqataa ha hadlina maxaa u hadashay waxaanu saleenahay xisbiyaduna waa dimuqraadi dalkana dastuurka uu damaanad qaaday haduu xisbi yahay hay'adu muwaadiniinta yahayba xorriyadda qolka uu damaanad qaaday anaguna xisbi ahaan liisan baan u sidanaynaa inaan hadalno waxay ahayd su'aalaha ay weydiiyeen maxaad u sheegtay madaxweynuhu inaannu shuruudihii dastuurka ku qoraa qaar ka mid ah inay calaamad su'aal saaran tahay waanu sheegay inaan aaminsanahay inuu haysto oo aan caddaynayo inuu haysto oo aan caddaynayo waanu sheegay iminkana waanu sheegayaa arrinta noocaasi waxay muujinaysay runtii aga chugleen iyo in xisbiyada loo muujiyo xurriyadii ay u lahaayeen inay kaga hadlaan waxa qaldan in walaal isla saaro waxaana diiday xeerarka dalka iyo dastuurka way diideen xeerka xisbiyada iyo ururadu wuxuu tilmaamayaa in aan la caburin karin xisbiyada iyadoo guud ahaan markii horeba dastuurku u damaanad qaaday su'aalaha ay weydiyeen waxa kamid ahaa oo la yaab leh markan ka hadlayay maxaad u tiri waxa tiri sharci darraha yeelina daymkaaban ku leeyahay dastuurka sharci darrada diiday wixii sharci ka hor imaada waa null and void waa sharci darro waxba kama jiraan ma waxaad ku dhiri gelinaysaan idinku in sharci darro la aqbalo muwaadiniinta Soomaaliland imkaan ku celinayna waxay u hoggaansamayaan sharciga dastuurku wixii sharciga iyo dastuurka loo hoggaansamo iyo sharciyada Islaamka laakiinse in sharci darro ay u hoga la yahaado aqbala waa koow oo la yahaado maxaa u tiraahdeen sharci darro aqbalna sharci darro aqbalina maxaa u tiraahdeen su'aalo noocaas ah oo muujinay marka dhamaantood la isku soo wada duubo u muuqanayay in culays lagu saarayo xisbiyada in aanay ka hadal xukuumadda iyo dalba ay leedahay qaladada sharciyey galayso iyo dalka siday u gelisay ma jiraa qaldan ee haday sharci tahay ku tumatay haday tahay siyaasad la hadhay haday tahay horumar la hagaastay ayaa la diidayaa ha sheegina waar waanu sheegayna ku cabitaamimayno ma aqbalayno ha hadlina xaq baanu leenahay nina nagu khasbi karo nina nagu khasbi karaana ma jiro muwaadiniintuna waxay u leeyeen xor maanta aanu hadlayna baritaanu hadlayna saada baanu hadlayna waxaanu ka hadlayna wixii sharci uu awood noo siiyay waxa uu muuqata in aan mar labaadna ku celinaya waxa uu muuqata in madaxweynuhu uu isticmaalayo ciidamada hab siyaasadeed oo uu oranayo ki ila hadla u yeera soo xira su'aalo weydiiya su'aalo ka baqan bayna xaasha su'aal kasta waa la weydiin kara ciidamada amaanka iyo hay'adaha amaanka waa loo hoggaansamay adigu maalinta lagu yeeray uu hoggaansamay waay waan xasuustaa shalayto aan gurigiisa buuso ugu yimi iyadoo ciidamada amaanka uu yeedheen muuse oo uu qoriyo u yeedhay
oo labaatan inoo qoryaysitaa u yeedhay oo ay gaad ka hayaan anagu tii yeelimayno anagu sharciyagaanu ilaalinayna wax sharci daraana ka yeelimayno madaxweynaha cid kale toona muwaadiniinta imkan ku celinaya sharci daro cidna ka yeelina bulshada reer Soomaaliya oo dhan baan u sheegayaa waxaan leeyahay sharci daro cidna ka yeelina waxa muuqata inay dhibayso xeerarkii iyo shuruucdii la leeyahay dabaqa oo ay doonayaan inay sidoo doonayaan u socdaan war muuse waxaan u leenahay boqortooyo laguma dooran haddaad moodayeen boqortooyo lagu doortay dalkan waa dal dimuqraadi ah boqortooyo laguma dooran boqor yiraahda yacni waxaan hayga hadlina ayaynu maqli jiray inagu maba inaan aragay dalalka boqoradu haystaan baa ha ka hadlina la odhan jiray malaa muuse boqortooyo mooday boqortooyo maaha dalka Soomaaliland waa dal xor oo dastuurka Soomaaliland baa u damaanad qaaday adigana maalmaha kuu hadhay adigaa doortay maalmihii kuu harsanaa inaad buuq geliso annana buuqaanu kugu caawinayna waa mahadsantiis Axmed Saki Ibraahim telefishinka CBA Hargeysa hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash isticmaal shabakadda ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.84 ama xidig 2.24 tayo waa telesom